kulanti wacan saxbiyaal halkan waa dhaanka wararka kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee soomaaliya qodobada warkeenna aada ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonayaa saraakiil uu hogaaminayo mahad cambaanshii ciidamo cusubo ka goostay somalilan kuna soo biiray s c muuse biixi oo yaaban kana cabsi qabaa in hargeysa loogu tago puntland oo ciidamo hor loo dirtay laasacaanood goojacadde oo gebi ahaan ay ka baxeen ciidamadii somalilan iyo wararkii ugu dambeeyey gobolka sool ayaan saxbiyaal warkan ku falanqayn doonaa qodobadaas <muchas> iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonnaa warkeennan balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateena ho dhammaystiran aynu ka horreynaya saraakiil iyo ciidan cusub ayaa kasoo goostay somalilan kuna soo biiray safka s c taas oo ku muujinaysaa in isbeddel weyn uu ku imaanayo dagaalkii s c snm ee ku dhex marayay magaalada laascaane ee gobolka sool dhabarjab weyn ayaa ku yimid markan qorshihii difaac ee muuse biixi uu ku doonayey in awood milatari uu ku difaacdo gobolka sool kadib markii la sheegay in saraakiishii iyo ciidankii u badnaa ay kasoo goosteen safka muuse biixi uuna soo reegeen safka esca taasi oo dhibaato ku noqon doonta qorshihii muuse biixi uu ku doonayay in gobolkaas gacanta dib ugu soo celiyo wararka aynu ka helayno gobolka sool ayaa sheegaya in saraakiil sare iyo ciidamo uu wato ama waa sargaal sare iyo ciidamo wato ay kasoo goosteen somalilannah laguna soo dhaweeyey magaalada laascaanood oo ay haatan gacanta ku hayaan ciidanka s c sargaalkan ayaa lagu sheegay inuu hadda ahaa abaanduulihii qayb dubaaday ciidamada somalilan sida ay inoo sheegaen in lawareediluu kalsoon yahay sidoo kale waxaa la socday ciidamo wato gaadiid dagaal kuwaasoo toos ugu biiray s c qhaatuma oo haatan dagaal kula jirta milatariga somaalilan wararka ayaa sheegayaa in sargaal ka isdhiibay oo ka mid ahaa ciidamadii uu hogaaminayey mahad cambaanshe ee bilo ka hor laga saaray gudaha magaalada laasacaanood ee gobolka sool sidaaan xogtan ku helnay waxay sargaalkan iyo ciidamadiisay haatana kasoo baxeen xere ay ku lahaayeen deegaanada samakaab iyo yagori oo ay muddo dheer joogeen ciidamadan usoo goostay dhanka s sc ayaa ka mid noqonaya askar maalmihii u dambeeyey ku biirayay sabka ciidanka deegaanka aya u kasoo baxayay dhanka s nmam somarilan dhinaca kale ma jiro wax hadala oo ka soo baxay somalilan oo ku aadan arrinta ciidamadaas uga soo goostay dhanka s c oo dagaalka kula jirta maamulkaasi maaha ciidamo oo keliya waxaa is soo dhiibayaa waxaana ka mid a mas-uuliyiinta sare oo uu ugu dambeeyey daahir maxamed axmed oo ahaa madaxa waxbarashada gobolka sool e somalilan kaasoo shalay ku biiray s c khaatuma ninkan ayaa sidoo kale lasoo goostay gaadiid dagaal oo ay lahayd somalilan waxaana si weyn loogu soo dhaweeyey gudaha magaalada laascaano xaaladda ayaa hadda weli kacsan waxaana wararkii ugu dambeeye ee laga helayo sool ay sheegayaan in ciidanka labada dhinaac ay weli isku hor fadhiyaan duleedka magaaladaasi taasoo suuragal ka, ka dhigi ka karta in awood lagu jiro ciidanka muuse biixi ee duulaanka soo qaaday maadaama hadda ay isdhimeen tirada ciidamada iyo sidoo kale askarta muuse biixi gobolkaasu hore u geeyey oo hadda intooda badan ay u wareegeen safka s c taasoo ka dhigan in dhabarjab weyn uu ku yimid orashihii muuse biixi u ka lahaa laascano iyo in gobolka sool gacantiisa mar kale uu kusoo celiyo dhammaan saraakiisha iyo askarta soo goostanay ayaa la sheegay inay u dhasheen beesha dhulbahantee iyo warsangeli taasoo ay sheegeen inaysan dul qaadan doonin xasuuqa lagu hayo deegaankooda waana qeyb ka mid a dhabarjabka iyo kalafurka lagu bilaabay ciidamada muuse biixi ee asanam taasoo ay garwaaqsan doonaan somalilan in gebi ahaan gobolkaas ay isaga soo baxaan muuse biixi markii hore waa uu diidanaa in gobolka sool ciidankuuka saaro balse markan danta yae ku hasbaysa marka la fiiriyo awoodda ciidan iyo sidoo kale ciidamada iyo saraakiisha soo goosanaya taasoo ka dhigaysa inuu fashilmayo qorshihii somalilan ee gobolkaas ee ka lahayd muuse biixi cabdi ayaa hadda yaaban kana cabsi qabaa in hargeysa loogu tago marka la fiiriyo handidaadii siciidani ee puntland ciidamada soo goosanaya shan iyo tobanka kun ee harti ee ku sugan laascaanood waxay arrintan baqdi iyo sidoo kale cabsi weyn ee ku habuurtay hogaamiyaha kaliyii taliska ah ee somalilan muuse biixi cabdi waxaana wararka la helaya ay tilmaamayaan in muuse biixi markanuu qorshaynayo in wax kabeddel weynu ku sameeyo kaartada dagaal l ascaano uu ku wajahayo maadaama baqdi weynuu ka qabo in dagaalkanna harte a isu kaashanayaan ay soo gaaraan magaalada hargeysa muuse biixi cabdi ayaa la sheegayaa inuu isugu yaray saraakiisha ciidamada somalilan ee beesha isaaq u dhashay kuwaas ee ku sugan deegaanada sool wuxuuna ka dalbaday in gebiyahaan hubka iyo ciidamada laga qaado saraakiisha dhulbaanto ee ciidamada hogaaminaya iyo kuwa harti ee somalilan ka tirsan lagana cabsi qabo in ciidamo kale weli ay goosaan biixi ayaa hadda yaaban wuxuuna la fajacsan yahay awoodda sii kordhaysa ee s c taasoo ka dhigan Hoy in culays weyn uu dareemayo hogaamiyahan kaliyitariska ah ee kala qaybiyey somalilan xaaladduna ay ku adag tahay dhinaca kale puntland ayaa ciidamo horle u dirtay laascaanood taasoo ka dhigan gabagabada wejiga dagaalka somalilan ay gobolkaasi ay kusoo qaaday hadalkii siciiddani uu ka sheegay gaalkacyo ayaa markan dhaboobaya marka la fiiriyo tallaabooyin saacadihii ugu dambeeyey puntland ay qaaday siciidani ayaa sheegay in doorashada ka hor qorshoodu uu yahay in lasoo afjaro dagaalka laascaano isla markaana ciidamo iyo sidoo kale saanad militari ay u dirayaan dadka walaalahood ee dhulbahanti sida hadalka uu dhigay boqolaal gawaari ciidan ah iyo askar ayaa ka soo baxay garowe kuwaas oo la sheega in a dhamaystaran yihiin saadkii ee sidoo kale hubkii iyo xitaa wax walbo ciidan uu u baahan yahay ciidamadan ayaah ciidamo gaar a oo xoojinu a dagaalka sc ay kula jiraan saraakiisha iyo ciidamada ee somalilan ee ku sugan gobolka sool buntland ayaana markan u muuqatay inay ka dhabaynayso qorshaheedii ay ku doonaysay in muuse biixa ka saarta gobolka sool maadaama ay sheegtay in isaga iyo dowladda federaalka isla shaqaynayaan waxayna hadda bpuntland ay dirtay ciidamo fara badan kuwaasoo garab iyo gaashaan u noqonaya dadka dhulbaante ee la xasuuqayo xaaladda ayaa hadda isbedelaysa weji cusub ayuuna gelayaa dagaalka sool wuxuuna siciidani iyo buntland ay si cad u sheegeen inna kahor shan ylabaatanka mey oo doorasho puntland ay ka dhacayso lasoo afjari doono waxauu ugu yeeray kuwa kusoo duulay walaalahooda dhulbahante wuxuuna sheegay in aysan qarsan doonin garabka iyo taageerada ay siinayaan dadka deegaanka s s c dhinaca kale xogaha ayaa waxa ay tilmaamayaan in gooja cadde gebiy ahaan ay ka baxeen ciidamadii somalilan kadib culays milateri oo weyn oo soo fuulay qhuburo ku sugan s s c ayaa inoo xaqiijiyey in inta badan ay goja cadde faarujiyeen saraakiishii ugu waaweyneed ee ciidanka muuse biixi iyo askar fara badan kuwaasoo la sheegay inay u aag badasheen dhanka boroleyda goojacadde sababta ayaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii culays milateri oo xoggan la soo saaray jabhaddan esnm ee ku dhumaalaysanaya gojacadde iyoe agaarkeeda taasina ay keentay inay faaruujiyaan saldhigii ugu weynaa somaaliyan ey ku lahayd gobolka sool arrintan ayaa fashil iyo dharbaaxo weyn ku noqon doontaa qorashihii muuse biixi iyo saaq ay ku doonayeen in goojacadda ay noqoto halkaa lagu gumaado dadka dhulbaanta ee xaqudirarka ah weji cusub ayuna gelayaa dagaalka laascaano iyo guud ahaan sool waxaana hadda ceratiro ku dhowow ciidamada muuse biixi ee gobolkaasi ku soo duulay guud ahaan saxibayaal wanagayntaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda laascaano tan iyo kulan dambe waxaidinkaga tegeynaa sidaasii nabadgelyo